Soomaaha xukunku dhowr nooc buu ahaan jiray eedaysane maqana ah baa jira maxaynu u xukumi weynay oo waaran loo dhigay meelahaas oo iyagoo maqanba khasab maaha in la soo qabtay haddii kuwan garwa togo kale waa imay maamulku maartay eedaysanayaal maqan loogu eedeyn waayo maxkamad loo marin waayo iyagoo maqan ha arrintaasi inaga talo inaanu maamulka la hado maamulku waa shaqadan qabto oo ila shaqo badan baa maamulku u taallo maxkamadda hadda la sameeyey inay dacwooyinka oo dhan loo diyaariyo maxkamaddu markaa arrintaa fulis maamulku waa looga baya marka maamulkeenu waa yeyo waa kakab kakabka talooyinkan hore u siiso marka waa talooyin hadda aynu soo bilowa bilowga aynu insha allah waqotaa inay ku qaataan oo aynu talooyinka ay ka qaataan inaguna aynu dadku siiyaan dadka ciddii la hadli kartaana ay siis farta ugu fiican oo farar u farar dhuudhuban ciddii midia u marin kartaan midiaha u maris markaan waxaan ku hor talinayaa insha allah dilla kariim maamulka in la jiyo uu shaqadan qabto arrintaasaa muhiim inoo ah arrintaasaan anugu aan ku boorinaya haddii ilaahay raalli karto marka arrintaasaan qabsanno ilaahay waxaan isleeyahay wuxuun baa inu ka hagaagaya haddii aynu arrintaa xoog saarro marka yaana lagu dinaao buldaan dhexdeeda waxa la soo qabsado waa dambiilayaal buldaanna dambiilayaa bal nimankaas ka yii laakiin waa labada maamulka haddii ilaahay yaado arrintaasaan leeyahay waa maad aad aad u mahadsan tahay waa in laga wada xiriiraa maamuladu waarana way loo diraa iyagoo maqana ah eriboordadana way loo dhigaa aad aad mahadsan tahay istaediyaduna way ka wada shaqeeyay hadee amniga iyo waxaan la sheegay in laga dhabeeya iskaashiga amni iyo kan difaaca dembilayaal halkaa tegey dee waa run in loo dhaafo maamulka jira maaha laakiin dee waa in bal maarata iskaashiga dawli ah inaanu ka gallo baba anugu aanaan dareemaya dalmarow 2 minute mid baan ilaaway cumarow mid ina muuse bixi dhalay kanadu joogaa reer kanada admiton cuddi reer admitona ninkaasi kanadu joogaa inaad ka howlgashaan waa isoo dhiibay halkaas iska dhiibay in laga howlgalo oo shaqo fiican laga qab baan rajeynaya hadii ilaahay reer mareykan iyo reer dhinma arrintaas yaasiinow yaasiin haduu joogo arrintaa naga qaad insha allah hawshaana hal la galo haddii ilaahay ninkaas internationt wuxuu sheegay inuu halkaa joogo marka waa mahadsanta hawlgalku meel walbu kara waa mahadsanta taana way laga hawlgala waxaan soo xajinayaa awaab iyo dalmar awaab baa kaaawaab ma jirta aad umasta cumro aad baan ku salaamayaa kolley topic muhiima meesha inoogu yaala kolley dambilayaasha meesha tegey in sidaa odayaasha sheegeen laga tallaabo qaado oo maamulka iyo shacabka si aysan uga xarin dadkii dembiilada ka geystay gobolka sool waa loo baahan yahay hadda ninkaas inuu dembiile yahay uu iska caddahay waayo waxaan la socon isagoo dagaalku socdo inuu garab taagnaa maleeshiyadii snm saaka marka inuu garab u yimaado weliba yuu cadi tago y caywey waxaa la caynayaa dadka reer cc meeshana dee siduu sheegaya mukhtaar madaxweyne smcd waxaa ka buuxa ciidan iyo shacab dad reer cc marka xataa ninka wadaadka la sheegayo nin wadaada la soo meesha sawirka la galay ama kasoo qaaday si la sheegayo reer cc baa la sheegaya marka macnaheedu waxa weye dadka inta dadka xataa la galay oo wadaadada ah waa inay jamaahiirtu soo ogaataa meel ay joogaan laga tallaabo qaadaa wey meeshan waxaa moodaa inaanba dadku feejignayn oo wixii aynu reactives ka nahay oo wixii dhacaba laga jawaabay aan tallaabo la qaadin meeshan nimankan snm waa inay ka maaragtay laga tallaabo qaadaa oo ay ka shallaayaan dhibaatadii ay u geysteen shacabka sc ama magaalada laascaanood of course mid laba jibaara loo geystay laakiin haddana in laga haro maahan because waxaan la soconaa maanta ninkaas muuse biix inuu isku dayayo haddana inuu ciidan iyo wax soo ababasho oo haddana sidii oo kale uu dulmi iyo xaqdarro soo qaada marka anu waxaan aaminsanahay in marka la sameeyo sidoo adigu sheegay cabdulaahi rooble in la sameeyo ciidan nabadsugid ah oo list leh oo nin walba dembi gala goobtiisaishaaniskan lala eegto waayo waa dembiilayaal qof kan qof la dulminaya maaha oo qof inu ognahay inuu dembiile yahay marka qodobkaas waa qodobkaas tan labaad waxa weye labadan qof labadan nin lagu dilay magaalada gobolka sanaag waa waxii socday wey qolyahan ruuqooyiga nala degan in badan baynu u dulqaadanaynay waxa weye markastan waxaa moodaa inay milestone iyo ku darcan waxyaaba aan loo baahnayn anu waxaa aaminsanahay in jalaaca inta laiska dhaayo gobolkan waqooyiga loo kala haro oo aan mar dambe laisugu soo noqon shalay bay ahayd markii gumeysi looga haray iyadoo laga adag yahay oo la gubi karo magaalooyinkooda talooyinkaasna waa la diiday anu waxaa aminsanahay dadkaas adag talooyinka laga qaato oo cabdimadooba ka mid yahay xafidullah raggaasa laga maqlo waa in nimankan la gubaa wey in lagu taga goobahooda waa inay aagan ka waashaan haddii kala degin mayaan waxaan degin mayaan inta waxay yaqaaneenba ilaa caynaba ilaa meel kastaba laba qof ay dilaan iyo dulmi kama waantoobaan marka anu waxaan aaminsanahay hal mar waa in ciidanku ka howlgalaa guryahoodana maanta iyaga ku daran tahay guryahooda xabad ka dhacaysa inta unba ku soo koobay adladi salaam waa maadsan tahay saa nagu soo koobtay xamdaan baan rabaa inuu correction sameeyo iyo wixii update kasoo kordhay xamdaan wuu baha ma arko meesha nimanka lagu dilay waa bariga waa galbeedka gobolka sanaag
عمر سيوا أنا أبدي دون التلفونان كهذا الله يعني أنا حالته أكون مشغول سنة سيوا ده يستيل فارفة وأنا حسوقه يعني تهلكن فري إن شواب تجت يلا حلا قصر شيء جو مركان راسه سعر سي وحي عصب لين عن بعد عادي أنتم ما هي وارين عارم عيلة فين أجي كلبات السنة قوي رجابه مركا و ما حصلت هاي نكل لها أقويها وسنين بعدين سوقي محمد إبراهيم أقويها نسنا وسود وين يا ساسا وطور النات one minute to two minutes مرة وين أقصي دارا وهي وكسلام يا عمر وإنادر يا أصحاب يا فارح تشينشي يا علي سوطر يا أتو استيج كسارا نيو وحوي رون أهانتي أرن كم أرن أد الله ياب وياب بدن horta waxa weeye horta wax kasto horta waxa jirta concept ay nimanka reer Mareykanka ka maqlo inuu qofka dawladdu ay shacabka tahay marka ruuhaanti marmar waxa jirto waxyaalo oo howlo oo waxa weeye dawladda culayskeeda inta laga qaado ee shacabka gacmaha loo soo gacantooda loo soo geliyo marka waxyaalahan oo kale haddii xasuustaan waagi maradiidii soo socdeen ee jamaahiirta boorqaad sameen jireen waxa weeye odayo loo weyn oo horgalaaba guriyaha loogu dar la soo garaac jiray niman lacag qaata la soo garaac jiray marka ruuhaanti dadkan waxa weeye kolayde ninka sheekha waan sheekh Isaaq marka qadiyadiisa iyo waxa dantiisa umbu riixanaya marka de wax kama sameyn karno laakiin anagu kuwa naga dhashay oo hoos urdayo oo waxa weeye kabaha u qaaday ee marba mar meelahan ku soo wareejinayo hadda ninka sawirka la soo galay ee maqaayadan arkay waxa weeye sheekha waxa waxaan ku arkaa miidiyaha ee meelahan inta dagaalku socdo uu qaxay meelaha garaw iyo galkacay meelaha uu urdiyo marka waa wax la yaab leh waxa weeye in maanta waxa intu meelad uu ka qaxay sheekh horena waan ma khamiis qaatay ka socdo sheekh yama hay dadka garaw iyo walaal wuxuu qaxay galkacyo waa arin wiilasha ficiisana asaagiisa oo kale hadduu sheekh nima sheeganay sheekh aadan wali waa mustafa hata sheekh ahayn waxa ka hadlaysan xayita waxa weeye sheekh aadan wali waa aragteen sidoo shaqada u waday oo waxa weeye marba mar jaaliyadaha u tagay oo waxa weeye lacag soo aruurinayay dhaqaale aruurinayay waxa weeye naf iyo maalba ugu la harbaxay halganka wiilkiisa sheekh maxamed aadan wali sheekh abdirahmaan maxamed cilmi sheekh maxamuud salaad dad badan oo waxa weeye culimo oo qaali ku ah deegaanada SSC oo waxa weeye khamiiskooda iyagoo sharafan iyo diintooda sharafan aan ugu waxa weeye ugu ku garab istaagay halka marka aan cunugan yar ee waxa weeye hadda koofiyada xiran ee sheekha la sawiran waxa weeye intaysan dawlad iyo waxa iimaan maalintii laas aanan soo galo hadii dhalinyaradan suuqa ku arkaan asagoo iska lugeynayaan waa inay soo garaacaan weeye oo waliba soo duuban oo waliba bahdilo weeye ruuhaanti waxyaalahan oo kale dadkan hadda la yiraahdo reer Soomaaliland waxa weeye xogaa waxaad aragtaan kii calan Soomaali xidho way soo xiraan kii waxa weeye like saara post Soomaali way soo xiraan marka waxa weeye anuu waxaan aaminsanahay in waxa weeye dadkan dawladnimada iyo qadiyada xoog loo kaniiniga lagu laqsiyo weeye ma garatay oo lagu khasbo mid kale aan arimay inaan iraahdo waxa weeye ninkii la oran jiray sirdoonka Soomaaliland haystay oo Mustafa la oran jiray baa shaqadii laga soo ceyriyay waana la xiray baa la yiri ninkaas waa nin muwaadin reer Mareykanka waxa weeye wuuna soo laaban doonaa biidnillaah marka waxa weeye ninkaana wuxuu xiray dad badan oo waxa weeye muwaadiniin oo waxa weeye Australia ah oo professor Kieran Budland ahaa wuxuuna xiray dad badan oo waxa weeye masaakiin waxba galabsan oo waxa weeye jirdil iyo torture loo geystay marka ruuhaanti hadayba Al-Haji Al-Hajiri waxa weeye Muuse Bixwiilkiisa laga howlgalo marka ninka Mustafa waxa weeye muustada waxa weeye oo sirdoonka Soomaaliland asoo nitrikis waan hooshiisa la galo waliba asagoo passport American si tuu dambiyadan galay ma aha qof yani waxa weeye asoo sharci American haysan dambiye galay marka asagoo xarigiisa waxa weeye waa wasaara dawt weeye shakil aan marka inta uga baxay waa in shacabku waxa weeye boor qaaditaan sameeyaan waa in shacabka la wareegan awooda waxa weeye ganaaxa dadka waa in loogu daato guriyaha waa inay dadkan baqaan inay waxa weeye xataa lagu agarko reer Soomaaliland haduu xataa qof reer Soomaaliland la kulmo yiraahdo inaad sabr iyo ugu dhixna iga ilaali hadhow wali boor qaadayaa marka inta uga baxay Talmar Umar waan ku salaamayaa adiga iyo Samatar iyo Faarax iyo khiyaarta kale aad baan salaamayaa horta marka kowaad waxaan ka tacsiinayaa dilkaas ka dhacay deegaanka hadda la soo wariinayo waan rajaynaynaa in dadkaas dhintaraga dhintay ay cadaalad heli doonaan ay shaqadooda laga qaban doono waajibaadkooda dadkii dadka laayay la marin doono intaas waa intaas tacsiisan dirayo inta labaad waxa muhiim ah Umar oo kalay fariintan in halka ka dirano ama space kan laga dirayo ama inta badan social media laga dirayo in fariin de wax toosinayso wax hagaajinayso oo maamulka iyo cid kastaba anfacaysa ay noqoto qaabka loo gudbinayo fariimahan ayaa muhiim ah markasta marka tusaale ahaan ninka hadda garow joogaa dad badan oo gareer garow ah waxay ku xirxiran yihiin burco iyo meelaha kale Hargeysa iyo Mandheera marka iyadoo fariinta la oran karo dadka reer garow iyaga inay ba ahayd ba ay soo xirxiraan ba iyada reer SSC ay se tagin ba inay iyagu bilaabaan oo iyagu soo xirxiraan iyagu ka doodaan space ka qabtaan
in ayaa la sameyn kara oo iyagu hawsha ka hawlgalaan marka in taas marka waxa uu leeyahay print in si wanaagsan loo diro ay macnaha u sameeyayso waa midaas laakiin haddii si kale loo dhigo xooga wax laga yaabo inay qaloocato marka fariinta aan gudbinayno inay noqoto fariin runtii aan wax si kale fogeynayn wax hagaajinaysa Abdullah Roble halka ka baxay kolay uu baxay aanu maleynayaa isaguna maamulku xogaha wixii dadkan meeshan ka hadlaya dadan wax fahmayeen bay u muuqdaan macnaheedu marka ma aha space kan dadka ka hadlana maamulku inuu shaqeynayn maamulki sirdoonkiisi iyo amni dadka amniga u qaabilsanaa dabcan wax shaqeynayaan fariintana inay de pressure ku noqoto ay saarinta arin culus tahay lagu muujinayaa lagu tusayaa macnaheedu ma aha maamulki ma shaqeynayo dad hore waxaan ognahay la soo qaabtay xuduudka maaragtay lagu soo qaabtay SSC iyo maamulka kale ee Hargeysa ka jira kuwa magaalada iyagoo marayay oo si kale u soo shaqeynaya spy ah la qabtay baa jira oo sirdoon ku soo qaabteen marka macnaheedu ma aha maamulku ma shaqeynayo maamulku shaqeynaya laakiin pressure iyo in lagu saaro maamulka in hawshan hawl siyaasad tahay guud ahaan cid kasto oo deegaanka imana soo dambi gashay ana in la soo qaabto oo maxkamadaha la keeno la xukumo oo meesha ay joogto ama galkacayaha noqoto ama garow ha noqoto ama boosas ha noqoto dadka meesha jooga ay ka hawlgalaan oo ay soo qabtaan iyaga ay waajib saaran tahay laakiin haddii ay difaacaan oo iyagii ay meesha ku hayaan dehad kuma doodayaan dad ba maaragtay halka ku dhintay oo dad ba halka ku xirxireen oo dad ba halkaas nagaga baarkeysa hadii cadawga ay san meesha deegaanka markuu yimaado ay soo qabanayn ay san maamulka is si qaatimo maxkamaddu soo gudbinayn ay san warbixintii soo gudbinayn inaa dewe adkaanaysa marka in hadhow hawlahi ay sida ay loo wada wado marka aan waxa dhihi lahaa kaliya ku soo koobay Umar oo fariinta iyo codadka aynu gudbinayno inay noqdaan codad si wanaagsan oo nadaamsan oo xigmadaysan oo maamul iyo aqliyad iyo ay ku jirto in loo gudbiyo inaas barnaanigu aan ku soo koobi lahaa markii waxidi wax qaloocinaysana in la saxo la yiraahdo qaabkan ka wanaagsan adoo si wanaagsan wax u qaban kara maxaasi kalo qaloocan in loo gudbiyo ma qurux badna marka aanu cidna magacaabay laakiin si guud ahaan baan u hadlayaa oo fariimaheenu inay noqdaan fariimo shunti qaab noocaas u dhacay marka aad baan ku salaamayaa waa maasinta dalmaro talada halkan ee gudbitay gudaha taalmisan oo ka maskax badan oo ka badan oo ka dad badan oo ka marka inagu halkan waa ambaarin weeye laakiin maamulku nee waxyaalo ka gaabinaya Ahmed Noor Ahmed Sheikh Ahmed Noor ma joogtid gacanta oo ku taagan tahay waxa rabaa inaan siiyo Ahmed loo macalay qof kale si ha Samsam gabadhan rabaa inaan ka hormariyo maxaad rabtaa intaan qaadan Samsam Ibrahim inaan siiyo assalamu alaykum umar oo maasan taari farax dhamaan salaamaya war horta ragga dhinta u tacsiinay ilaahay uu naxariisto adeer xaj hadaa wuxuu dhahay dadku waa inay dadaal sameeyaan iyo taxadar qolana waliba saacaddii soo dhimanaya marka malcaamad dhigan jir carruurta waxaan dhihi jiray qofka bini'aadanka soo ma dhimanayo qof kasta adduunyada saaran soo ma dhimanayo ha markaas waxaan dhihi jiray oo waay haddana qofkan kulli ilaahay uu dil ma waay qof kale u sababsanay dadku maxay dadka u dilaan way soo diin jiray moogta waxa ku mashquul jiray way dadku u dilaan sababta qofkan kulli markii tiisu dhamaato uu dhimanayo marka maxuu qofku qof u sababsanay aniga oo ka dhalkay haddana waa isla diintiyo maaragtay waxa la yidhi maartay umada wal isku salidaya ayaa nabi wuxuu dhacay sallallahu alayhi wasallam saddex ducaan waydiisto labana wala iga aqbalin midna laga ma aqbalin mid laga ma aqbalin umadaydu inay one side noqdaan oo hal qof amal oo kale hal dhinac wada noqdaan laga ma aqbalin marka kolo qofda u toodi booynimadaas way dhamaatay Allahuna xaristo haddana naftu kulli dadaal bay ogoshahay naftu waxay ku lahaysaa wadadaas cadawga baa jooga taas waa aamin bay ku dhahaysaa marka meelaha cadawgu joogo in laga fogaado baan maaragtay rajaynayaa insha Allah taxadar badan la sameeyo maaragtay lagana hadda inta awooddaada aad naftaada badbaadsatid aad naftaada difaacatid insha Allah wali shan u tacsiinayaa cudur daarnayna u sameeyni SSC waxyaalaha aadka ugu liitay aanu ugu xunaa waxa ka mid ah niyo qoliyahaas wax kasta iyagu wayna ugu dul akhriyaan inagu laakiin cudurdaar badan baynu sameynaa oo cudurdaarna maqta cudurdaarka waxaan ka wadaa qofkan wuxuu xanaaqsan yahay iyo qofkan muxuu xanaaqsan yahay qofkan waa binaadan adoo kala ah maxaad ka wadataa wuxuu xanaaqsan yahay maxaa ka maqan yusin magaaladiisa deegaankiisa joogin qofkan bal waxa ka maqan ka sideetid marka wuxuu waxa ma noqonaysaa in diigu macaamalo kale uu ku xanaaqsan yahay noo ma xanaaqsanay wadaalin weeyaan daalinka ruuxiisuna maalin uu dhiman doonaa ama gacan binaadan sababsado ama tii ilaahay baa u timaaday daalin kasta oo maalin baa dhimanaysaa marka iyadana taasaan ku niyadfiyo baanayna insha Allah arinta labaad niyo oo arinta mowduuca ka baxsan ninkan khamiiska intuu xidhay oo cad isku soo sawiray
iyo qofka hadda Firdaws ba markay hadda programkii buu hada dhaqtarkeeda ay ka hadlaysay tukaraq ayaan wax weyn baan fahmay maxaan fahmay dadkan gobolada SSC dadka matalaada meel kasta ba u joogeen inay cadawga koobaad yihiin you know why and siya waxaan ogaaday dadka waxaan bartay SSC na SSC ahaato dadkan deegaamadooda waxayaan macnaha marna kuma waqancayaan baan ogaaday sababtu waxaan ogaaday inay cadaw yihiin soo hadda tukaraq oo kale dhaqaalihi laga helay amal oo kale magaalo laascaan oo saddex jeer ka badan bay dhisi lahayd maantana iskoolaadkeedu u tafarduusiga waxaan sarag baan intaa shaati u qabo dhulka marmareeyay marka halka maxaa kaaga cad qofka reesis iyo ku qanac qofkaaga aan maamulkeena haddaynan garab istaagin oo maamulkeena ku kalsoonaan oo dadkani matalaada dhulkooda iyagu helin oo maamulin de waxaan xitaa kan kula aftirsinada ama abahaada ama adeerkaahaada inuu cadow yahay xitaa ku xisaabi saddex cadow baynu lahaan marka laga reebo sheeyaa saddexda cadow waxa weeyaan waa nimanka wadaadada ahay goboladeena joogu jiray waa xaqiiq inagu diinta ka baranay oo malcaamadahoodii iyo macaayidoodii dhiganno aad uga faa'iidnay haddana qaybo ka badan xaqiiqda soomaaliya wajahantay weligood kumay wajihino waa dad maaragtaed moodid inay dalkii joogaan laakiin sheeye ka yihiin waa arrinta labaad waa shirkadihii inaga shaqaysanay waa arrinta saddexaade waa dadkii shaatiyada maamulada u xidhanayay saddexda gurubacda baynu wadaadadii laascaanood xanuunkii bay dhadhamiyaan 15 sano ugu dambeysay alxamdulilah maanta iyaga albaabka ugu fiican baanu hadda ka aragnaa buuhooda markii Firdaws tagtay hadalkeeda waa maqlayseen dhallinyaro wax fahma cadowgiina fahma nimanka idin matala xitaa waa cadow adeerada hadduu Muqdisho jooga ha ugu hiilin hadduu Hargeysa jooga ha ugu hiilin hadduu meel kale jooga ha ugu hiilin matalaad goboladana haddii xitaa hadda kadib siyaasiga ah waa inaad idinku matalaada yeelataan waa inaad mid as wadaan oo idinkeena kasoo dhexbaxay ood fahmaysaan wuxuu meesha ulajeedadiisa waa inu matalaad yeelataan laakiin adeerkii baa kursi ku fadhiya waxyaalihii goboladan qaribay bay ka mid tahay matalaadu dadka meel walba u joogay dad matalaad xun bay kullu maxaan dhihi kara hadda dadba odhanaya horgalkaana laguma dhihi kara kaana laguma dhihi karo maxay isdhaamaan marka anyway meelahaas oo dhan ba cadaawaddu ka jirtaa ninka maanta iyo cada intuu tegay ninka reer SSC isku soo garab sawirayna ani halkan aan kale ilaahay kuma naxariistaan leh ilaahay uu ku abuuray kuma naxariisto qofku markuu damiirka waa maartay qisadii nabi muuse iyo doqonkii moogta waa doqonkii ma garanaysaa yaa doqon loomana gargaara lamana gargaar sida la sheegi jiray weeye marka nin ulajeedadaasa nin dhan oo sheekh oo qaala allahu waqaala rasuulallah sallallahu calayhi wasalam ulajeedada intuu iyo cada taga bigjir isaga qaada maxay tahay bal maxay tahay xigmadda ka dambaysa sawirka ma waxa weeyaan haddii asana dreamkani ay ku guuleysan weyday ama isaga qalbigiisa la maaratay ma dreamkam trumu ka wadaa bigjirka muniyada ku dhisanaya mise one day baa laga yaabay in arrintan ugu noqoto maxay tahay taariikh ahaan wuxuu ulajeedada ay xambaarsan tahay maxay tahay marka waa ulajeeda cadaawad weeye weli wixii muniyada ku hayaa macnaha waa cadi ku dirir marka dhallinyarada SSC ha soo noqoto jamaahirtii iska daa kuwa kale war kuwa dhexdeena aynu boodhqaadka la sheegaya aan boodh qaadno war dhammaan guul cumar oo mahadsan tahay SSC guul insha allah reer SSC yowna meel walba matalaada aad yeelanaysaan idinku noqda dad wanaagsan geysta adeerada odayada 15 sano iyo 30 sano wax ku cunaya goboladana de kolati ilaahayna meel bay u taallaa idinkuna hadda maarta ha u naxariisanina fahma goboladiina fahma dhaqaalaha imaaji gare haddaynu tukarraq keliya dhaqaalaheeda heli lahayn goboladeenu maanta noocba weekaan lahaayeen haa waa mahadsantay dry port fara badan baa jira oo labada meelo badan ka jira dhinacan waxyaalaha meesha uu soo dalxiistay oo dalxiis buu marmarayay oo garowa 500 oo hudheel oo qurux badan baa ku yaalayo intaasoo dooxaahe beelaha loo dalxiiso muu tago ninkaas waxa weeye in lasoo qabtay waxa weeye sirdoonka israa'iil iyo mowsaad iyo hudheelada ugu qaalisan ee dubay iyo london ay dadka ku laayaan markaa sirdoonka Israa'iil waxa weeye sirdoonka SSC qaata weyn garow iyo Muqdisho dadka ku laaya saas xal ma aha ma faarax arinta waxa ka ninkaas hadduu iyo cada markuu chance weyn baa laakiin still hadda lafteeda wax badan baa ina meelaha ka sheegay waa maasantahay maxaa Axmed Sheikh Nuur hadda joogin salaamu calaykum war Umar oo miyaad ii yartay waa ku yarin waan ka maqnaaye horta waan ku salaamay adiga iyo Samsam iyo Faarax dhamaantiin akhyaarta kore iyo akhyaarta hoose iyo horta anigu inta badan isbeysada kama hadlo waxaan sameeyaa dadka hoos fariistaan ahay laakiin hadda waa inaan maaragtay 5 daqiiqo waa inaan idinku darsadaa ani horta soomaali weynta kalaan ahay SSC na ma yihi gobolada aad haysataan iyo doorkana ma yihi laakiin haddaan dhexdhexaad ka noqdo arrinta meesha taalla waxa weeye horta tacsi baan ka dirayaa runtii labada qof sida xaqdarada lagu dilay gobolka Sanaag degmada Ceel Afween runtii waan ka xumahay midda kale cumarow waxaan kaa maqlay hebelka mustafa xaaji ismaaciil haaruun haddaan kaa dabageeyo magaaladan oslo norway ee aan joogo masaajidkii ilaahay
ayuu burburiyay Soomaalidii buu iska hor keenay qabiil qabiil buu isugu diray saddex qabiil baa lagu qaybsan jiray iyo afar qabiil ma aqaan iyo bar wuxuu sameeyay ahwiye iyo iidoor buu israaciyay ninkaas qabiiliyad meesha uu ka gaaray wadaad baad ugu yeeraysaan marka qofka noocaasa wadaad ma aha Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun hal habeenna ma noqonin cilmiga uu bartayna meesha aad u hadda joogto ee Turkiga ayuu cilmiga calmaaniyadda ka bartay cilmi diin islaam oo Madiina Munawwara uu aadayna ma jirin mid uu aaday Maleeshiya iyo meelihii islaamiga laga badan jiray Istaariyaaska ma aha ninkan marka Soomaali buu dadka ugu khudbadeeyaa waana qabri xun oo Muuse handarab buu hoos fadhiyaa u fadwoodaa haweenkiina caruurtiina in la gumaaduuna u fadhiyaa meesha oo u jooga mid kan hadda Khamiiska xidheed aragtaan waa reer London magaciisa maydiin sheega meel yaa wuxuu joogaa Hays buu joogaa Hays Hays buu joogaa magaciisan ku hayna waxa weeyaan nin qaaqluu ahaan jiray qaaqle hadda anigu hadda fiiri waan soo gasaday baalkan markii mawadaad baan ahay wakaa igaalkii baan qabaa waxaan qabaa Khamiiskii baan qabaa markii mawadaad baan ahay war dadka yaa la dambaajin markii wuxuu sameeyay Mustafa Xaaji Ismaaciil Soomaalidu waa laga xiray xilligi koronaha ayaa masaajidkii Oslo oo Tawfiiq Islaamiga Center loo oranayaa laga xiray isaguna markaas wadanka ka cararay intuu lacag masaajidkii Ilaahay ka dhacay marka qofka noocaas ah oo lacag laga galaa waqooyi galbeed Soomaaliya raba inuu iskaga bixiyo masaajidka hantidii uu lahaa idinka halkan aad la soo taagantiin waa walaad wala hal shaqaqtum qalbahu ma qalbigiisa dilaacsan ninkan naarta Ilaahay waxa ugu horgeli doona nin sheegta culimo ama Soomaali ha ahaado ama Carab ha ahaado maxaa jira waxa la yiri wuxuu dadka fari jiray wanaaga laakiin xumaantu u dawa mari jiray xadiidta akhriya yaan laydiin sheegin aayadaha yaan laydiin sheegin idinku cilmiyeesha masaajidda dadkan wada hortaagan oo aad idinku culimadu haystaan kuwa waxa kaarkii CIA-da kuu kasoo dhacay wallahi billahi tolahay Norway baan joogay CIA-da isagoo khudbadii jamcaha la taagan kaar uu shaqeynayo nin baa kasoo dhacay Abdul Qadir Cusub lahan hadda xildhibaanka ah waaye ma la socotaa nin la yiraahdo waxa jira ina Ciise jira oo RCMP-ga Canada u shaqeynayay isagoo khudbada saaran buu kaarkii kasoo dhacay marka nin walba oo Khamiis idin soo qaata iyo ciigal haddaad hadaan waa sheekh waa shayukh war waxaas waxba kaba jiraan juhalayayna noqono inuu diinta aan barano nimankaani doorna iska celiya cilin bay rabaan shalay shaad aad xiniyaha uga siibteen ee 22kii ee August aad u gumeysteen u gumeeya oo maaragtay xiniyaha ka siiba oo haweenka iyo caruurtooda israaciya maxaad maaragtay wallahi anagu ogaadeen baana inaana waxa ka xishoon wallahi wallahi runtan dadka u sheegnaa ka baan afka kala dhacnaa wallahi iyo billaah waxa weeyaan nimankiina la leeyahay nin bay soo kaxaynayaan iyo cad ay keenayaan ninka la keenay iyo wadaadka iska dhigay iyo kan keenayba labadaba dilay waan idin salaamayaa Axmed Nuurow deewgaadinka laftigiisa hadda arkiisa ku xidheen meedan ugu in saddex fanaan xiran tahay oo magaca daarood bay maraysa si dhexdhexaad ku noqonaysa halka ku soo noqo arkiisii ka buuxaan ogaadin horta aniga reer waa maanahay oo xagga ay kismaayaan ka imaaday laakiin hadaan xataa fikirkayga ku darsado waa runta waxaa jira wiil wariya oo qaybtan Aljazeera online-ka English-ka qori jiray oo la yiraahdo Cabdiraxmaan waxa la yiraahdaa Cabdiraxmaan afar weeyo afar ka ninkaas ayaa ugu horeeyay kuwan kale iyaga iska imaaday marka taa waxaa laga rabaa maamulka marna dabdamiska iidoor u soo dira marna lacagta siiya ee Mustafaxa ee maxaa la yiraahdaa Akhtar haduu naa ka qabo ninka la yiraahdo Muuse Handarab gabadhiisa haduu qabo ama gabar uu adeer u yahay adeer ogaadeenka lugoynin baan leenahay iidoorka waa in la iska celiyaa meel walba qof haduu ku dulmo waa la iska celiyaa aniga fariintaas aan farayaa aniga maadaama Kismaayo ka imaaday aniga dhibkayga haysta ninka mujinka ee Kenyaatu ay keeneen ee madoobaan iska cayrinayaa deegaankayga ka cayrinayaa waxaan idiin sheegayaa marka jigjiga waxaan rabaa dadka jigjiga iyo gobolada Soomaali Galbeed inay iska xoreeyaan haduu uu lacag uu ka qaato Muuse sadex afar nin baan idiin sheegayaa ogaadeena oo laaluush ka qaadatay dekedda Berbera haddaan idiin qoraya waa inaad qorataan ilmaha Riyaal Mustafa Akhtar Baakowka Maxamed Cumar Cismaanki oo ina lafta hogaamiyaha ka waa reer Saad waxaa ku jira nin la yiraahdo
بلا رفل قولت أو إيش قال دولة دي هراء استمالي وشقين ترى أو قلي عن ريو قلي واحد كده عن مجالوين كأن مركز ماير كأن جرتيب على نورد استيبين عن مركز صدق حنانين ينن لا شيء داود أفر تانين بويسكلا لوشاني كلا مستعان دراب أو ولا عكس يا ماشي اللي هذا بربرة هذا وقاعدين هو جمينين أفر تان أدمارك تلا لوش كقعد يدورك هو جمينين أما الدارود نخذ وقاعدينه أما الدارود كبر واحد أنا الدارود منين هذا الدارود اللي نكون حسابيه وروان السلام يا وما أصنت هاي كلمة ده بكل ما قبلنا وما أصنت هاي لكن سيد اللود دريم يو أيقوق قبل سنة يوم دت كمارتي سفر كا يفنانين جيسي وكل حين ورياش وين مامل كاس ومارتي ناس نوتشين يو مارتي أكتر أنا وأنت وان دليل يا إن أكتر جبر مو قبابة دليل يا مرك جبر هدوق مو قادين ودم مو جميل يا نما كان بالك أونس كا ميلا بدن بالغش شوي دبعت بدن بنو جيستي أنا وهذا وابتشي وما أصنت هاي محل إذا أنت سين بلنك الملول أن أقومي ده هذا نقلت مرولا ومسيدنا إذا كبر الساعة ذكر هرميجا حقا إن القف قادان مارت مرة ميل يرسكوس وصورتان محاد جيدا وإيمان وين كبدو كفرنت هاي أو إلى شيء دري أوك جوميز يقول لجود إيو محام شجع ميرش اللي إلى هذا ميجا قلئي محاد هذا هو حسكو هيسان أنت مرة ويل يرو هرميجا قال إسان محاد إيمان وين قرانك كبدو كفرنت هايو أنا هلك أسبوع رقمي بلسودو نودو السلام يا عمرو أبغى خو السلام يا سلام عليكم أصحابك خير والسلام يا مش كوتشيتا قولك كوتشيتا سوام على الله يلك كوتشيتا والسلام يا ونور تاني أنا تعال كحضور تعمرو تدخل تلاون حريستو تقول لقفكم مرم بدم الله ها ما كان قفكم كلهم الله بس يكلوا بدم الله ما قيلون حريستو نقول لك عمرو لا متبع خلاص وقف أي قديم يقول تبع عمرو شيخ سوام عليه أما شيخ مسلم إلا في الجد ما هي وراء بحر وراء خان يو شوف شوف شو عاد أحمد لوجا ما هي ماي لكن نيجا في هو personal يكاد ينجح نيجا أحمد هاو يسون يجوا في ساكال نقول وكذي نيجا وديك السنة هنا وصحينا هدول الشيخ ويهاي تلقي سونارت كمان الله مصطفى كمان قبطان نارته يمشي أنا يكون هوبنا يان مرالو سودو أكيد حكيلني والله بارس بعمر رابع واسطين الله واسطين كلا لبيت بقى سيدو رجينا نغني سيدو كلا نديري والله واسطين كلا لبيت بقى تنيو ورتين نار جليسة يعيش نجليسة إله بقى أفرحين كلا لا يشرد هني كلي لا هذا خمس سنين ترى دمانش نهجلي لكنه الدين بوحى إلى ذات إلى بدأ الدين بمعارس أنا عمر ورده مش كنا وحن ودين بقى ودين بقى شو قلين وحن كله إنه سياسة ده أيام بين الدين بتهلك يا بابا لكن هذا الأفلق ديو الشيخ شيخ ودرا نقول شيخ مسلم عيد وداه نقول ودنبي هذا مش واحد يسمع أرماهن الشيخ تيار الله يعيد فرنت أيوة دبعة توين كده تقال هذا نبدأ تقال كشي سمع فينا إن جنرال بقى تقال ما لو تاين ترى كان شيخ وكي ونجن فرنت ومضة وحالها محيا يعني تابع تابعين إلى يالك عصير قصص تي مثال لقوم مثلوا أنبيدي صحابدي وعلماء وحال هذي ما إنه شيركي سمارت هذا كور شيخ مصفى لفتي سم حضر ان كدغي استي ايا وحي احد حدادن خير كاغا عادات كوني ما حد اتريسا شيخ ومخي او غادلي واي ولي با لبد شيخ او وين اسا يي درير واي مي او غادلي واي دتكن موسى نغو سو غراي او ديري حدرن لي اناي حدو كو ام سم اوكت اني دنبي تاي لفتيغي بل عادات تاي سي اخرها سبب كنتو عادات شيخ مصطفى ما هيو شيخ ديرنا ما هيلها بحيا شنو ديلها بحيا لكن خوران كرا وحي شيخ يدو يو دادو حنا شيغان طريقة سحسن من الشيخان خاضر وينقوه اللي قد صعد وقال الله يفعلي حد كير وابشر وسجود ما له عمره وخالي يفعلي حد كير سوال الله يشيك سما بشر معه مسلمين تحد ما ملمون ويقول هذا قاوه الشيخ ما تلبق سنك لك أنا معي ولا أنه أنه الشيخ يضع عاد بنا يقف بلعادنا القلوة الصومالية معه إلا أفلقا دي أهل رقصر شيخ شيخ رد الدين بيوه دواب الدين بيوين ما لأنه تعالي لها يونيك هاو دم دافع أنا قد دم دافع روي دين إلهي لكنه تعالي مكسو النقض ويقى الشيخ يهدي كود مبابنا يقف كسب بلعادنا قف كالشخصية لها كود مبابنا سياسة هذا رقم تاني والرأي يقول ساس يلياي ساس محواركا توضا ودي بنختا لكن الخوف عيدد أو سبيس كا عيدد أو شيق عيدد دين بمعسوية وكوشتا خوف كستدين هذا داني مكا عايو نيكا على الارض فردية أو شخصيا ويرو دين بمعسوية سياسة داني سكرس ورشدا لكن ده شخصيا معاي كاروغي there's no point هنو عاي لكن واني ساينا يوش ديار دون سيادة باشو عينا سياسة داني دي وان دليل يوح كودا للي كارو دي وطاق انا ساينا ويا مريو تاس وطاس يو ارين تان دقال عمرو يورت الدقال كل مشكلة تقولي يا يو دقال نيك الدقال صار خي يا لقى ورشتا وقلب نيك سمر على لقى ورشتا دقال كل يوم دبتي سبدين بلي أو إنك هادين خمسة قاعد با دقال خاص قال دلوقتي خلاص كسر شلون بدو وعد كعده كيد كلمات شو قاعد كعده مسي ودي كرو وهيد يجي من عادي براك بالعمايا
ومركها حل دلال لهم جاري كربا إن جان غريب هذا ما فهم كنا نقول دقائق مشكلة يحنا كسر شيء لكن أنا ما استقلال دقائق لوجي الكرابة سياسة يفكر يمسكها ولا توشيو يين وحلا يسلف فهمه خاصة كون أكسن ما هو قرار يديها بيكون غريب لكن هذه قرار لما قونيو آخر الأدرو هذا أنا في داي إنه بحنتيه هرتيد سؤال عن دي محيوك ما هيسكرت يقول حيوك يدك ما هيسكر هذا ريال هذا صلا ما أعرفك هذا ريال توي لكن نبض يوضح هذا يحل له الله إنكر الله يحل أيام بيمم بعدين يوم مسكها على توشيو فكر هلا كيرو وهلا كيرو دمبي جرا هلا إسكناف وحي دمبي ودمبي قفينا دمبي كل شيء كتير عيد شيء خلاه هاي دمبي كوك وعزوة دمبي أنا ريما هن ده تقال كل دعاء والله أنا تقال ما تقال مسيس على بوسيبلت هذا وشيء تقال مسيس على بوسيبلت لكن at the end of the day ولا هيشين يا تقال هولي كم صارنا وحنا قطعنا تقال هيشيس كده معنا يا بعدين إن شاء الله ده وحنا الدعاء إنه هيشيس كسوي هروي معه ما already win dagaalkiina de hada wal soo faysanaya dailyna qof iyo laba iyo uu dhacaa in inta dagaalku furan yahay ma in toos la soo wajho gegiyada garoomada la yimaada mise waa in shacab innocent ah oo reer baadiye ah marba la gaado labada qodob keebaad soo weyn dagaal ma soo weyn laakiin horta dagaal waa badal isku furay dagaal waa iska soo faysanaya laakiin dad farmiye gaar soo ma aha inuu og yimaado oo halka ka soo ma aha dhinac kasta dagaal ka qof shakhsi ah oo dagaal ku jirin ama xoolo dhaqato noqoto ama ceel ha ku socdo ama had meel ha guurayo in la dilaa waa dambi in qof shakhsi ah loo dilo because for walaa qayaq dad mid baa jirtaa laakiin umaro ogow waa shirkad keenay reer biiga maarkt elbay wadaagaan taaqbay wadaagaan in ay aanay wax loo dilo qofka laga yaaba taas waa dhici kartaa laakiin arrin siyaasad ku saleysan ciidamada Soomaaliland sideed gobol ay goos aad ka dagaalamay reer reer miyey ilaay maarkt oo dhubaanta ama harti ay leeyeen oo meesha iska maray meerkt ma jirto marka waa laga yaaba dad haddii isku haysa qabiladu is dilayaan taas qabiladu Umar uu is dilayaan it's not big deal that's reality meesha isku dilay caalaf weyn meesha laga cali saahid waa ku is dilayay qiyaadka iyo baar samuhu that's normal that's natural of the bladen ka in dad dadka deegaanka ay istilaan dadku wax ka dhaxeeyaan taas waa islaada lamaanadeed aad u taatay waxaan shaqaynaynaa in askar soo gaaday niman geel wada niman askar soo gaaday meesha ciilif weyn bi hoos tagtaa ciidamada Soomaaliland baa degan meel 20 km u jirta dad shacab ay soo gaadeen rasaas bi hubiyeen gaariga ku arrimada shacab dilo warka ma la hayaa warka ma la hubaadeen aad dad warka inaga hubiya haa nimad soo tasta adri nimanka malalo عمرو ني باجري ني وسيرها سبلا وسيرها ما احلى وادي من عيله فوين كبحي خبيسن او يسكره او مامل كمسبيح كثيرسن تن كلي قرب كان ان كاسه حي جوج عاد انت دغالدو كسبت حد كومنتيكا قلكن ان افرن اما كور فرن نينكاسي سوغو سفر اس او هلكا ما باجيتك لغو ديلي وحا جيره الى دو 3 4 نين او والوالن او رغغلي او اي ديرين وحا جيره ياسمين انا باسكلا دهو oo boosaaso laga leeyahay ila bari oo wadada mar jiray oo xilliga dagaalku socday ee wadadna yar xidnay dhinacan dhowdada ay maamulka musaddi halka ku dil jireen markana iyo ila steel anaga uun baa xaq yahay waxaan reer miyina dilin qof safarana xidhin dilin waa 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 kelin saad iyo wax weer la ino maanta arta habar jacalada iyo ka bilaabay dhabaanto iyo meesha la isku dilay hoonta iyo dabaha isdileen waxa ka bilaabmata laba nimid ugu maayay koodi saad iyo iska biiciyada isdileen saad iyo sanu ma waxa ba naga dhaxaysan nabad badina saad iyo iska waay dhacayna exer wuu dhacaa waa umar dhigto waa exer wuu dhacaa ciidamada Soomaalida ma qadayna Soomaalida dad shacab ay dhigeen haru waxa ka soo bilaabay ka soo bilaabay ruur ka maray adeena gisa weer waa dadkii shicibka ahaa ee caruurta ahaa ee nimanka biciiray habar jeelo dileen ee saacad iyo waa laga xaalay waa ku ka dooday toos bay ahayd dhexdiina iska hatta aan anagu nin tuuta sita iyo qorisita oo jiidaha mooyey hatta iyaga laftigood ilaa weerar nagu soo qaadaan mooyey maba dilaba waxa idin dheer garow hadda ay saa u saa madhi ee wal rimid baa caawa garow malolo wal rimid ayo wal rimid hadii ninkan madaxa xawaaladda wal rimid ma garanayo xawaaladda bashilba hadoo si liyaar samalar waa ka ku tiray xawaal ee dawladda jidhu wala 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 xuro ka jira xuro laa ku leeyahay umaro waa hal galas dad waa hal galas qof shaqo xuro ka jira xuro raalo umaro raalo umaro shukran raalo raas umaro waa diga hadlaysa umaro waa diga hadlaysa qof ganacsada meel iska maraya waa diga hadlaysa dahab shiil oo wara ganacsiga meel soo dhex socdaana ganacsigu
عبد الساق خليفة دقانا قدومي قرأ قلاه وكله شمالان فالبرو كله يهي قرع شو قوي هات شيء سرقة عيد الشمالك تعيد وحوق قبض وانا هنا وائل عمره انا هنا وائل عمره عبد الساق ما انت نوي منكرة قناع سيبكم ولا هاي وانا الخنقه البرو كله يرى الخنقه عبد ما يبغى يقول لك كيف كوبك كيف كله والله عندك استاذ شوكته قرع شو ملك سرقة وخش على هنا وائل لا ما يكاد ملول يكاد اوكي كبر سوق هذه كله هاس باتروليا والبهنت ليه هاي اهو هرقيسي كنت الله مدح هاس ama adirsa khaliifow haddu doon halka wax ku leey ka waran maanta hargeysa ma ka soo degi kara hantidiisa ma u tagi kara gurigiisa ma tagi kara yes hada garaashiga suu maamula haaska barbaro hargeysa suu maamulada ila saale maxaa lagu hayo okay mama ii kaadi iskaba daa adirsa inuu tago nin shacab garaashiga ma ka soo dhaamsiga dagaal wargi waa qurbatay maga adaarood harti inuu yahay baa buu xiray maxkamada militariga luso umar uu kaalay umar uu aad sharcad ninkii aad tahay taash dhorto taas ma jirta ma waxa uu leeyahay horay soo ma hayo warkaad laakiin goob aad dirsaar garaasiis ma ka furay garaasiis ma ka furay soo wustay garaasiis wana wasko dad ma ka furay noo yaa soo noo waxa ku dhigay garaasiis ma ka furay soo gofra kam haa daarood kala xireeba garaas ma dhan haa garaas wana taash wali aad isma ka furay su'aalaha dagaysu iska daa guriyihii aanu kula hayn dadka iska daa cabsaa waa siyaasi shicibka harti ay kula hayeen dhamaantood waa baa waa samaxna qarti mar waxa la qof harti qof harti argis ma joogay madan saasoo jidabaa dawli jansay haday mar mar dhuntay mooyaanay mar mar lagu daba jiray mooy qaarna jeel bay ku jiraan qaar mar waxa jidabaa waxa wadaa inuu halkaas ku dara saaduu isii teesho wadaa oo salaam salaam alaykum isii teesho wadaa halkaas ku dara saara wax la maaysan shaqo waa ma sunt anigu waxa ku sheegayaa malolo laba qod idinkay dhig in la isku gaarsado aw afarta koone hadan kaaga bilaabo xadka ugu dheer ee hawd iyo xadkan ilaa sanad iyo boosaaso iyo garacado waliba boosaaso hadda xoolaha oo ilaa nimanka garxajisay hawdka diga xoolahoodu ay maanta ka digaan boos una qabatayna adiga maanta iyaga nugul dad inaan qab qabto oo aw kuwa baasaboorada garwe ka xareysan iyo kuwa ganacsadayaasha oo garwej iyo kuwa sheekhyada jeeganaya oo garwej jooga hadda la saado ka lexleexdaan cid maanta idinka nugul malar maj waxaan si garan waayay hadda maanta dhawaad arkay ninka la yiraahdo maxamed xaashi abaadkii uu leeyahay warshadii maartay dakadii waa kacday dhaqaalihii wadadaasi waa xiran tahay waa intan yar ee laamiga ay la saaray ugu taayir gaab oo $7 furan oo baabuurtii qudaarta furkee beled weyn ka soo qaadisay shabeellooyinka oo buu hoolo soo martaa idin furan caawa hadaan xid waa la xiraya dadka innocent ee shacabka aanu qabanno qabqabanno kad safarka ana airport-ka aanu u dhigno maartay ee magaciisa waxaan u maleynayaa cidda ugu nugul uguna taagta daran inay idinka tahay iyo maamulkii still anagu waan ka gaban gaabsan waxba la xiray hoogaa ma aqaan ma la kala gubsan yahay garan maayo laakiin weygagan soo socda wax badan baa iska bedelaya dhulka maridiisa safarka iyo miyiga la gaadayo still waxaan u qudaraynaa oo rajaynaynaa ninkii wax isku haya inuu jiida yimaado tuutaha soo qaato iyo qorigiis laakiin marba wiil yaroo reer miyi ah oo geel la jooga marba ma artay nin traffer ah oo magaca haybta daarood ah in airport loo istaago waxaas waa dagaal gumeed malolo welina in idin labaanan qab waa ismaqallaa culimadayada anaga hadasha isimaan u leenahay aan laga dambayn madax baa jirta siyaasiyiina oo sharaf leh waxa aad qaylinaysaa weli nin maykrol soo qaad oo dhulbahanta iyo harti iyo daarooda ma jirto nin baa maalin caabud waq ka haddaan soo baxayn weli nimankaas waa in agta la maray wallaahi billaahi kuwa daarooda intay u tageen bay dhaheen raaligelin bixi yaa raaligelin ka bixdaan idinku waxaa tihiin dadka iyadoo magaalo la duqaynay ku daadanaya ka dabaaldegay hargeyda dabaaldegii laakiin maxaa xigay muusow ciidankii waa bakhbakhtiyeen dabaaldegii waxaa xigay kii laba wiik ka hor dumarku qabanayay waxaana soo wacday maxaabiisii oo fake news oo hay'adda asluubta ee ay gacanta ku haysay markani uu la kala gubsan still wax badan ma dhowrin laakiin qalasiyada in la fasaxay u dhahay mar dhow waa maasanta maxay ibraahim asiinay maxay ibraahim hadaad maqantay waxa ka gudbaya fawsi waa joogay salaam aleykum horaad soo bixi weydii ha salaam aleykum maasantiin horta dad baa la laayay ilaahay ha u naxariisto waxay la tahay waa un fidnadii oo sii socota dad kale oo shacab ah oo aan waxba galabsan in lagu xadgudbo ayun baa ka dhalanaysa meeshaasna runtii waa un qof doonaya maaragtay ismiidaamin iyo wax uu ku sii noolaado xukunka ku sii joogo qof shacaba in la dilo waxay usoo kordhinayso ma jirtaan colaad iyo nacayb ahayn iyo in kale in la daadiyo waxaan uga gudbayaa horta qof hargeysa ama burco ka yimid dambi kuma noqon dambiile kuma noqon karo inuu burco ama hargeysa ka yimi oo uu ssc yimaado ama uu puntland yimaado waxaase meesha ku jirta
مثلا نينك اللي يدا هذا اسماعيل او كلبا تصالو سوق قادنيا كل اسماعيل هو كميد يها غنصتد نظام كا غون غوستد اما تاغيرسن اما كو هوس نور هيا شوانين دغاله بدن كله جيس افريكا يا صوماليا 8 مليون 8 مليون ولا عقب بحي برقي دغالكي حتى امسون با سوق